qaar ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliland ayaa ka digay in la xuso maalinta 8 March oo ku beegan maalinta bariya caalamkana looga asteeyay maalinta haweenka waxaana culimadani u direen baaqyo kala duwan haweenaha Soomaaliland iyo cid kasto arintaas khusayso iyagoo tilmaamay wax kasto ka hor imanaya diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban la iska ilaaliyo culimada baaqan direena waxa ka mid ah Sheikh Ciise Maxamuud Cabdullaahi Sheikh Yasiin Ibraahin Cabdi Sheikh Cabdullaahi Cabdi Cali iyagoo farinta direena waxay yiraahdeen inay ogaadaan xaqa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu siiyay haweenku inuu yahay marka xaq marka thaabida oo sugan oo aanu jirin marka xaq marka waxa weeyaan shariicadu marka ay u diideyso oo ay tahay marka inay kaas iyagu ay qof dhaqanka Islaamka qof marka dhaqan geliyo inay inuu yahay marka qof Ilaahay subxaanahu wa ta'aala xuquuqda uu siiyay marka ka helaayo inuu yahay inaana ahaa inaanay moodin had iyo jeer ama aanay ku dagmin dhaqamada marka waxa weey kala duwan ee dadka marka gaalada Islaamka aan ahayni waxyaalaha marka ay ku baaqayaan iyagoo tilmaamaya in xaq uu leeyahay marka ay leeyihiin ay ka maqan yihiin marka walaalaha marka muslimaadka ay la hooyooyinka hablaha marka waxaynu dhalnay kuwa inala dhashay waxaynu marka kula talinaynaa inuu soo jeedinaynaa inaanay bariyo waxyaalo fara badan ka dhacaan adduunyada gaar ahaan dhulkeena ay joogno ay ka dhacaan xalaas Ilaahay shariicadiisa marka ka hor imanaya inay ka foojignaadaan iska ilaaliyaan qof kasta ummad kasta waxay leedahay ciid iyo fantasiye leedahay fantasiyeynuna waxa weeye waa ciida soonfur iyo ciida xajka ama carafa weeye saa daraaddeed dadka muslimiinta inagu ciido kale iyo fantasiya kale marka ma lihin waxaan uga digaynaa dadka muslimaadka ah dumarka muslimaadka inay iska ka digtoonaadaan inaan dadka kale dhaqanadooda inay qaataan ama ku marka ku daydaan waxaan kula talinaynaa usoo jeedina hooyooyinka iyo xaasaska iyo walaalaha iyo hablaha inay guryahooda ku ekaadaan munaasabadda barito ku saabsan maalinta haweenka qalad badan baa laga fahmaa fikrada qaldan oo qalooca oo aan shariicadeena Islaamka meel ku lahayn baa dadku ay moodaan inay sax tahay oo ah in Islaamku xitaa uu dulmo haweenka eragaasina waa erig gafa haddaad aaminto ama maskaxdaada gasho in diinta Islaamku ay haweenka meel kaga dhacdo ama xuquuq ay leeyihiin ay ka gaabisay qofkaasi Islaamkii ma aaminsan ee wuxuu aaminsan yahay yani wax ka baxsan Islaamka Ismaan Axmed Ismaan Star TV.